رئيس وزراء حكومة فدرالك إيه سوماليا يا صوحري شروينها سدحاد مدشا هوغان كادلن يرادا كدي مناسبة لغو قبطي حرون تجامعة أمدى مقالة مقدشو وركان وحينو فافاهين إيسا نصر بشير علي دلن يرى له هوغان يا لابور وامد كميدا استامها لغو قرطو ودن له يكسي هرمرناد إيه ملفق رئيس الوزراء حكومة فدرالك سوماليا أي مقالة مقدشو كو صوحري شروينين سدحاد ولغو هاد ليو هوغان كي يهلابور كلن يرادا سوماليد si loo helo dhalinyaro leh higsi dheer oo ay kula wareegan maamulka dalka waxaad u maleysaa inay abaareen waxa dalkeenu u baahan yahay waxaad u maleysaa inay og yihiin meesha xanuunku uu naga hayo waxaad u maleysaa inay garteen meesha mustaqbalkeenu mugdi ka yahay sababtoo ah dalan hoggaan lahayn hal abuur ma yeesho dalan hal abuur lahaynna hoggaan ma yeesho shirkan oo isugu wada jira u soo qaban qaabiyeen wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga ee xukuumadda Soomaaliya iyo urur lagu magacaabo banana group ayaa waxa xiritaankiisa kala qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha wasiir ku xigeenka wasaaradda warfaafinta xildhibaano xogayaha guud ee gobolka Banaadir iyo dhalinyaro ka kala yimid meelo kala duwan gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makran ayaa sheegay in dhalinyarada Soomaalida ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dalka iyo ilaalinta dawladnimadooda. Waxaan aaminsanahay dalka sidii shalay oo ahay maanta ma ahan. Waxaan helnaa daanan dhalinyarada Soomaaliyeed dawlad u diyaar ah inay wax u qabato dhalinyarada dhirigeliso garab istaagto. Inta ahay sanad ra'iisul wasaaraha iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirkeena dhalinyarada. Marwaqadeedje Maxamed Diriye wasiirka dhalinyarada iyo sportiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xustay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin hoggaaminta dalka iyo in ay meesha ka saaraan magacii xumaa ee lagu liiday dhalinyaro maanta intii ka awood badan dhalinyaro maanta intii ka muqaal iyo faham fiican kuwii 15 sano hore ama 20 sano hore waa ka duwan yihiin waayo kuwaas waxaa naanays loogu bixiyay ay raalli ku ahaayeen inay noqdaan maliibaanayaasha lagu liibaan laakiin furaha maanta aad hoggaanka u hayso wuxuu tusiyay inay noqdaan liibaanayaal lagu liibaano hadii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Qeyre oo dhalinyarada u jeediyay khudbad aad u qira gelisay ayaa tilmaamay in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa leh awoodda jihaynta dawladda isla markaana ayna ka shaqeynayso sidii dalkaan ay u gaarsiin lahayd hanaan xisbiyo isla markaana ay u dooran lahaayeen hoggaamiyashooda si taa loo gaarana loo baahan yahay inay garab istaagaan madaxdooda hadafka dawladnimada marka haddii aad ka shaqeynaysaan waa la idin tilmaamayaa waa fudud yahay kow waxay tahay in cidda milkiilayaasha dalka ka ah codkooda taladooda ay noqoto mid lagu khasban yahay in la dhageysto si loo dhageysto waa in milkiilayaashu ay fahmaan marka hore inay milkiilayaal yihiin markay fahmaan kadibna sida ay lahaanshaha uga dhabayn lahaayeen inay fahmaan macnaheedu waxay tahay waa inaad u abaabulan tihiin si qarannimo ah وأنا ذو أبا بلنتين سي مستقبل ككسر ليس وأنا ذو أبا بلنتين سي آد مدحوين فرماجي وده كرتان دريق الدل كاتكوه قامن يسو وخلد بدح الليحي وأنا ذو أبا بلنتين قاب آد وزير ذا دولة دا كجرة آد أول حساب تامي كرتان سيال كاس لسوق قارة مركم حان دنكو عاونينا إنا نودن كان أبدلنو إن قبيل كلوغو قورة أصحاب سياسة ده. in xisbiye la sameeyo in sharci doorasho la sameeyo oo codka idinku aad dhiibataan waan ka shaqeynaynaa in awooddii gacanta xoogaa yar ay ku haysatay idinka la idin soo celiyo laakiin waa xanuun ogaada kuwa hadda talada gacanta ku haysta ma yeelayaan idinka idin siiyaan miyaa u malaynaysaan in macna darale idinkuu keenay maya
وأنا أريد أن أكون في الدولة الأمريكية. رئيس الوزراء قير أي أن يرد الصومالية دو عديي. إن دولة دو أي كشقين السوسيد أن يرد الصومالية دو نقول لها ين. كو هو ناكسن الدون كحق وحب رشدة عافمات كا. تاسنا أي تسالة وتهاي. سيدا أي حبنا بضون أن يرى أي غمديهين قولها وزير هذا هدف هنو يهاي. إن النقضان كو له مستقبل وناكسن وكدوين. كي أي كوشرين صدن كيسان إلى صورنا في. وأنا ربا إن إذن كوكال مايو وحول بؤان أوودو سيادوكو نولاتان نولل كوان أكسن تي أنقو أنكو نولين سيادوكو بدبادان غحي أنقو أنقلني سيادوكو بدبادان دوند أنقو نلكو سوليدي سيادوكو بدبادان غحوت النمدا سيادوكو بدبادان قبيل كي قبيالد سيادوكو بدبادان صوماليا لغا عرراي ودوه قامسان صوماليا لوسو عرراي سيان إذن كوا عاوينا مركا وحان إذن لأن هاي كالغادة إن داها إلهينا إذن قرب نصر بشير علي ورباهين تغرنك مقالة ذا مقدشو.